الله شروينها بيش عمر محمود قبل كنقال ورمرتيه ما انتهي تاريخ وطاي تطبيق طبعاً كي بيشي طبنا الله وقل الله تي صدح وحا شرس ويميد وحقرات كا سياسيين تا أغوانيان كبيش عمر محمود قبل كنقال شركان ولغا الرنسان اي حالات سياسيات عكراً حلقان بنتلان كالوس شعب غير بنتلان وحو مدد دير ناولي إن لغا قورو حب غيب سيغا سياسيات قبيل كوسلايسان لوغان قورو ندام ديمقراطية ودادكو مدحدة هجامين إيسا عدكوضا كوسو دورتا بلوغي برامج كان أصحاب تبادان بلشادو قودهان وحا أيوهان وينيد وأيوهان وينيد وحانا لفيلي إن وداد ديمقراطية عكتا لساري إيادا أو دمان داني ياشا سياسات وكو بيران ورادي سياسات الاسمي balse waxa moodaa in nidaamkaas rajada weyn laga qabay oo maanta go'd dheer ku dhacay isaga oo sababsaday damaca gaarka ah ee madaxweynaha waqtigiisa gabagabada yahay jihada siyaasadeed ee Puntland oo mugdi weyn ku gadaaman yahay hadaba si Puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuriga iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo aan la mahadin doonin shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan koow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaanayo waxaan ugu baaqaynaa inaan dabiciisu maan daboolin dalkana uusan u burbur horseedin madaxweyne ma muuqato doorasho ka duwan tii adiga lagugu soo doortay oo Puntland ka qabsoomi karta sida darteed waa in dadka iyo dalka aad u turtid una jahaysid habkii doorasho ee la isla ogol yahay ama la isla yaqaanay baarlamaanka waqtigiisu dhamaanayo oo haysta fursadii ugu dambeysay ay Puntland uga badbaadin lahaayeen khilaaf siyaasadeed kaasoo horseedi kara qalalaase waxaan ugu baaqaynaa inay cimrigooda aysan ceeb ku sagooti saddex shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaashado amnigiisa midnimadiisa iyo wadajirkiisa lagana digtoonaado qalalaase iyo iska horkeen bulsho xilligan kala guurka ah afar ururada bulshada ee kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay gacan muuqata ka geystaan maaraynta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan kala guurka ah Puntland ku sugan tahay shan isimada dhaqanka oo ah salka Puntland ku fadhido waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee waqtigan oo kale looga bartay isimadu waa inay tala degdeg ah isugu yimaadaan si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuriga oo horseedi kara burbur siyaasadeed iyo qalalaasi amni oo billahi tawfiiq ah shirweynaha beesh Umar Maxamuud ee gobolka Nugaal warmurtiye maanta ay taariikhdu tahay 17kii bishii 10aad 2023 waxa shir isugu yimid waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka beesha Umar Maxamuud ee gobolka Nugaal shirkan oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan Puntland ka aloosan shacabka reer Puntland wuxuu muddo dheer naawilayay in laga guuro habqaybsiga siyaasadeed ee qabiilka ku salaysan loogana guuro nidaam dimuqraadiya oo dadku madaxda hogaminaysa codkooda ku soo doorta bilowgii barnaamijkan asxaabta badan bulshada guud ahaan waxa ay u hanweynayd waxana la filayay in wadada dimuqraadiga cagta la saaray iyada oo dhamaan daneeyayaasha siyaasadu ku biireen ururadii siyaasadeed ee dhismay balse waxa moodaa in nidaamkaas rajada weyn laga qabay oo maanta go'd dheer ku dhacay isaga oo sababsaday damaca gaarka ah ee madaxweynaha waqtigiisa gabagabada yahay jihada siyaasadeed ee Puntland oo mugdi weyn ku gadaaman yahay hadaba si Puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuriga iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo aan la mahadin doonin shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan koow madaxweynaha mudaxileedkiisu dhamaanayo waxaan ugu baaqaynaa inaan dabiciisu maan daboolin dalkana uusan u burbur horseedin madaxweyne ma muuqato doorasho ka duwan tii
adiga lagu soo doortay oo Puntland ka qabsoomi karta sida darteed waa in dadka iyo dalka aad u turtid una jahaysid habki doorasho ee la isla ogol yahay ama la isla yaqaan baarlamaan labo baarlamaanka waqtigiisu dhamaanayo oo haysta fursadii ugu dambeysay ay Puntland uga badbaadin lahaayeen khilaaf siyaasadeed kaasoo horseedi kara qalalaase waxaan ugu baaqaynaa inay cimrigooda aysan ceeb ku sagootin saddex shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaashado amnigiisa midnimadiisa iyo wadajirkiisa lagana digtoonaado qalalaase iyo iska horkeen bulsho xilligan kala guurka afar ururada bulshada ee kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay gacan muuqata ka geystaan maaraynta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan kala guurka ah Puntland ku sugan tahay shan ismada dhaqanka oo ah salka Puntland ku fadhido waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee waqtigan oo kale looga bartay ismadu waa inay tala degdeg ah isugu yimaadaan si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuriya oo horseedi kara burbur siyaasadeed iyo qalalaasi amni oo billaahi tawfiiq ilaah shirweynaha beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Nugaal warmurtiyeed maanta ay taariikhdu tahay 17kii bishii 10aad 2023 waxaa shir isugu yimid waxgaradka siyaasiyiinta aqoonyahanka beesha Cumar Maxamuud ee gobolka Nugaal shirkan oo looga arinsanayo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan Puntland ka aloosan shacabka reer Puntland wuxuu muddo dheer naawilayay in laga guuro habqaybsiga siyaasadeed ee qabiilka ku salaysan loogana guuro nidaam dimuqraadiya oo dadku madaxda hoggaaminaysa codkooda ku soo doortaan bilowgii barnaamijkan asxaabta badan bulshada guud ahaan waxa ay u hanweyneyd waxaana la filayay in wadadii dimuqraadiga cagta la saaray iyada oo dhammaan daneeyayaasha siyaasaddu ku biireen ururadii siyaasadeed ee dhismay balse waxaa moodaa in nidaamkaas rajada weyn laga qabay uu maanta god dheer ku dhacay isaga oo sababsaday damaca gaarka ah ee madaxweynaha waqtigiisu gabagabada yahay jihada siyaasadeed ee Puntland uu mugdi weynka ku gadaaman yahay haddaba si Puntland looga badbaadiyo firaaq dastuuriya iyo hubanti la'aan siyaasadeed oo aan la mahadin doonin shirweynuhu wuxuu soo jeedinayaa qodobadan hoos ku xusan kow madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaanayo waxaan ugu baaqaynaa inaan damiciisu maan daboolin dalkana uusan u burburin horseedin madaxweyne ma muuqato doorasho ka duwan tii adiga lagugu soo doortay oo Puntland ka qabsoomi karta sidaa darteed waa in dadka iyo dalka aad u turtid una jahaysid habki doorasho ee la isla ogol yahay ama la isla yaqaan baarlamaanka waqtigiisu dhamaanayo oo haysta fursadii ugu dambeysay ay Puntland uga badbaadin lahaayeen khilaaf siyaasadeed kaasoo horseedi kara qalalaase waxaan ugu baaqaynaa inay cimrigooda aysan ceeb ku sagootin saddex shacabka Puntland waxaan ugu baaqaynaa in la ilaashado amnigiisa midnimadiisa iyo wadajirkiisa lagana digtoonaado qalalaase iyo iska horkeen bulsho xilligan kala guurka afar ururada bulshada ee kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay gacan muuqata ka geystaan maaraynta xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee xilligan kala guurka Puntland ku sugan tahay shan ismada dhaqanka oo ah salka Puntland ku fadhido waxaan ugu baaqaynaa inay qaataan doorkoodii shariifka ahaa ee waqtigan oo kale looga bartay ismadu waa inay tala degdeg ah isugu yimaadaan si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuriya oo horseedi kara burbur siyaasadeed iyo qalalaasi amni oo billaahi tawfiiq